waayahan silsilad bay ugu xiran laysu kay suraya sinqsigiye baaxada geesa todobarkayga kaasi waxa uu ahaa abwaan guuleed yuusuf axmed oo habeenkii xalay ahaa magaalada hargeysa ku qabtay bandhig suuganeed madal ay ka soo qayb galeen saraakiilka socday xukuumadda Soomaaliland xisbiyada qaranka abwaanin qoraayo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaana madashaasi soo qaban qaabisay golaha lagu magacaabo gurmad nin bidaari madaxa u gashay oo sida madar xadhay muldhashada allawhi markuu eega madaxiisa ama muldhashada allawhi markay mariso ay leefto macdan deemana laga helo ku marmarsooda gabayganba marmarsiinaya la yiraahdo sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafti lagu soo casuumay madashaasi waxana ay bogaadiyeen abwaanka daada yar iyo maasooyinkiisa oo sida Saciid Maxamuud Gahaaridin sheegay loo soo gaabiyo golaha ururinta raaca maansada afka iyo daryeelkiisa waa golo suugaaneed waa golo ay ku mideysan yihiin hal abuur aad u tiro badan oo waxa weeyaan maansada badaheeda kala duwanka maansooda ururku ilaa iyo 2015 ayuu waxa weeyaan aasaas kiisu waxa weeyaan jiray guud ahaan golaha gurmad waa golo u taagan soo nooleynta afka iyo dhaqanka abwaan guuleed Yuusuf Axmed waa aragtay oo isma laha dadiisa iyo runtii suugaanta mugale halka uu soo dhigo waana qof dhaqankiisu wanaagsan yahay iyo dabeecadiisa iyo dad la socodkiisa dadka qaar waxa jira runtii suugaan yahayna laakiin aan dad la socod lahayn ama marka isagu waa shakhsi wanaagsan oo suugaan wanaagsan leh oo dad la qadhaqan leh dhaqankana haya Soomaalidana in badan waxaa lagu tilmaamay oo dhul mareenkii hore iyo dadka cilmi baarista sameeyay ay ku tilmaamaan dhulkii maansada Jabuuti kasoo bilow Soomaaliland Soomaaliya ilaa iyo Kenya ilaa iyo Itoobiya Soomaalida degta in ay ku wanaagsan yihiin maansada taasna waxaa ku caddayn karta anigu waxaan ka yimid hadda London bookfairkii iyo Somali studieskii dadku yimid aan ku jiray xitaa dadkan weli imaanin deegaan Soomaaliyeed oo ku dhashay qurbaha waxay awoodaan inay curiyaan maanso caawa oo aynu gabayadiisii halkan lagu soo bandhigayay abwaan guuleed horta bal marka hore anu maadaama reer Jabuuti iyo reer Soomaaliland labadaba waan ahay anugu hargeysana waan deganahay Jabuutina waan deganahay laakiin hargeysa waxbaan ku jecelahay oo weli waxay haysaa hargeysi oo hargeysa oo caasimadii Soomaaliland weli waxay haysaa inay tahay hooyadii fanka iyo suugaanta waa dhab in dhergada uu yahay laakiin waxay dhergada uu yahay murtidu inoo soo gudbiyay xikmadda in mushkiladda lagaga gudbo oo meel kale la tago maanta abwaanku waa mahadsan yahay abwaan guuleed inaguna waynu mahadsannahay waxay la tahay tinal gudban waxay tahay murtida la inoo soo gudbinayo in aynu u beddelo aqoon oo aqoontii la falgelino oo nolosheena wax kaga beddelo haddii kale waxay noqonaysaa waxaynu ku madadaalano oo waqtiga isku dhaafino sagal beldeq axmed honkeybl tv hargeysa